السلام عليكم وادين سلامي دمانتين وولاشين سمبولي هوي كسو دوادو چنال كينا مانتو حاربا انا اذن لو داغو هيليب اري لفورنية جلعسن ادن امعان وحا اوكري بريس ان هرو اسو قليي ان شاء الله هدي ادن داون كتا ايديسو وكهلي دونتا هدن وحاربا انا الى اركتان سيدا اسمي هيليبكا haddii waxa inta ku haysanaa hilibkii insha Allah waxaan ku darayaa biyo biyahan waan ka kormarinayaa hilibka dabka haye ugee waxaan ku shubayaa hadertaan basash aan ku shubayaa igaraale hada waxaan ku shubayaa lemon and cilantro seasoning key hawaajki curry powder ki iyo tunti iyo kabsar caleenti waa isku walaaqa wax yar iyo cusbadii Masha Allah hilibki waa diyaar aad u bislaaday waxaan soo diyaarsaday saxankan aan rabo inaan ku uumitaayo dabkan kaga aan ka damina saxankii aan soo diyaarsaday ayaan ku ridayaa hilibki Masha Allah waa kaasa hilibki waxaan inta ku haystaa qudaarti saddex nooc oo barbarooni ah iyo basashi si aan ugu uumitaayo aad u arfaneysa meeshan waxa ku haystaa soy sauce ka hilibka aad ugu fiican yahay waana kaas meeshu ku jira soy sauce ka waxaan ku qasaayaa toon iyo kabsar caleen saasna suu ku qaseena marka hilibka ayaan saas u marineena labada dhinacba waa ka marinayaa insha Allah saasa umarine kulgis markaas ka badi waxaan gashanayna foornada insha Allah masha Allah soy sauce ki marka marinay kulli waa ku dhameeyna meel kasta ka gaarsiyay waxaan ku darayaa hadirtan qudradi barbaroonigi basashi بعدين واد بولينا وحير وحان قلنا يا فورندا ما شاء الله هلو بكي سيدا سوكو سو بحاي طبان شن دقيقو ايان فورنيي طبان كهور واد بولناي شن تدنبنا دبولك ايان كقادي ما شاء الله اد وجل عين هاي وقرح بني هاي ان شاء الله اصحابتا هدي عن نبوع سبتهين صاحبيال سبسكرايب نو سارة thumbs up na nasiya ha hilmaamin gambaleelka ina riixdid si aad ula socotid fiidiyowadeena kale aan soo gelin doono insha Allah khayra idin rajaynaya assalamu alaykum bye